igala qayb qaadanaya. halkani waa deegaanka Raaso oo ka tirsan gobolka Afdheer ee ismaamulka dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. waa deegaan ballaaran oo barwaaqo ah kuna yaala dhul muhiima oo istiraatiiji ah kuna caan baxay barashada culunta kala duwan dhaqashada xoolaha beeraha iyo ganacsiga. dhinaca bari waxa uu xad kala leeyahay gobolka Shabeelle ee magaalo madaxdiisu tahay magaalada Goday. dhinaca waqooyigana waxa uu xad la leeyahay gobolka Erer ee magaalo madaxdiisu tahay magaalada Fiiq. dhinaca galbeedkana waxa uu xad la leeyahay deegaanka Oromiya gaar ahaan gobolka barwaaqada ah ee Baali ee magaalo madaxdiisu tahay Roobey. deegaankan waxaa dhex mara webiga Shabeelle oo ku dheeraran dhinacyada bari iyo waqooyi. waxa kale oo ku yaala wadooyin muhiima oo ay isaga gooshaan gaadiidka kala duwan ee u kala socda gobolka Soomaalida iyo dhulweynaha kale ee Itoobiya. tuulada Qabale oo ka tirsan qabaleega Baan Afriik ee degmada Raaso waxaa ku yaala isgoyska ama barta kulmisa saddexda waddo ee muhiimka ah. waddo waxay isku xidhaa deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee Itoobiya. magaalada Raaso bartamaheeda markaad joogto waxay ku tusaysaa waddadu in magaalada Addis Ababa ay ku jirto 700 oo kiiloomitir. waddo kale waxay ka tallowdaa webiga Shabeelle waxaanay ku xidhaysaa gobolka Shabeelle ilaa dhulweynaha deegaanka oo ay ku jirto magaalada Jigjiga. waddo kalena waxay xidhiidhisaa magaalooyinka gobolka Afdheer, Daawa iyo Liibaan. deegaankan oo ka kooban ilaa iyo 20 qabale waxaan ku eegaynaa barnaamijkan gaarka ah degmada Raaso oo loo yaqaano hoygii aqoonta. degmadan waxaa si xawli ah uga socda barashada cilmiga kala duwan oo u kala baxa 2 qaybood. waxaa jira dugsiyo hoostaga hannaanka waxbarashada ee ay dawladdu gacanta ku hayso iyo kuwo ay bulshadu iskeed u hirgelisay ama prefadka loo yaqaano. dugsiyada dawladda waxay ka kooban yihiin 2 dugsi oo isugu jira dugsi hoose dhexe iyo dugsiga sare. dugsigan hoose oo 2 gelinba la dhigto waxaa yimaada arday u hamuum qabta in ay wax bartaan. cabdiwahaab cabdi faarax oo loo yaqaano Dakhare waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Raaso. halkan waxa weeye dugsiga hoose dhexe ee degmada Raaso. dugsigani waa dugsi magnuusa arday tiro badan ay dhigtaan. wadarta guud waxa weeyaan dugsiga lab waa 503 dhadigna waxa weeyaan 426 wadartooda guud markii la isku daro dhamaan waxa weeye 929 arday baa dhigata. ardayda dhammaysata dugsiga hoose dhexe ee dawladdu gacanta ku hayso waxay u gudbaan dugsiga sare oo ka kooban fasalka 9aad ilaa iyo fasalka 12aad. ardadan waxay safafka u taagan yihiin sidii ay fasallada kala duwan u geli lahaayeen. wejiyada ardayda waxaad ka akhrisan kartaa sida ay diyaarka ugu yihiin in ay wax bartaan isuguna diyaariyaan siday u geli lahaayeen jaamacadaha kala duwan ee dalka Itoobiya iyo dunida kaleba. maxamed maxamuud waa maamulaha dugsiga sare ee degmada Raaso. aad mahadsantihiin sida aad noogu soo booqateen dugsigan waa dugsigii sare ee magaalada Raaso. waxaana la bilaabay waxbarashadiisa 2014 waxa uuna ka kooban yahay 4 galaas ayuu ka kooban yahay oo ah 9aad 10aad 11aad iyo 12aad ay ka kooban tahay waqti xaadirkan 225 oo ah ardada wiilasha ah iyo 83
oo ah dumarka xagga gabdhaha wadartoodu waxay noqonaysaa 308 manhajka ka baxa waxa uu ku baxaa wuxuu ku baxaa manhajku language-ka English-ka ayuu ku baxaa waxa uuna ka kooban yahay maadooyinka kala maths-ka English-ka physics-ka civics-ka af Soomaaliga biology-ga geography-ga physics-ka maadada sharciyada ka hadasha oo civics-ka ah iyo maadooyin kale economic-ga business-ka IT-ga maadooyinkaas ayuu ka kooban yahay maadooyinka baxay waxbarashada gaarka loo leeyahay ee ay bulshadu gacanta ku hayso ayaa si xoog leh uga xanaqaaday deegaanka Raaso kuwaas oo isugu jira dugsiyada aasaasiga dugsiyada hoose dhexe dugsiyada sare iyo macadyo ilaa heer jaamacadeed oo hadda la hindisayo dugsiyadan aasaasiga ee loo yaqaano Daarul Quraan waxa uu ka mid yahay dugsiyada faraha badan ee ku yaala deegaanka Raaso waxaa lagu bartaa tarbiyada islaamka iyo xifdinta quraanka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى بن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ardayda waxaa loo diyaariyaa sidii ay ugu gudbi lahaayeen dugsiga hoose ee waxbarashada gaarka loo leeyahay ardaydan waxay maraan imtixaano isdaba jooga oo lagu hubinayo heerka tarbiyadooda islaamka iyo xifdinta quraanka ilaa iyo 15 juz oo kamida quraanka ayaa looga baahan yahay inuu ka gudbo ardayga u heelan inuu galo dugsiga hoose saaka waa subax hore waxayna ardaydu safafka dhaadheer ugu jiraan inay qaadaan nashiidada ka hor inta aanay fasalladoodu bilaamin معلم محمد فارح شيخ أحمد ومامولها دكسيغا دار القرآن درسوا حيثيو شفتا مدل إيا هبرا وحاكي كوانت هاي لحية طوان دراس هاكنا مجمع هذا طوان دراس مرانتيادا بوما وحاولوا يلح دراس وطلوا خير بحسن فدرسنا داما يقوفت بعيد النغطة أرضا دياتا مدرسة توطرهان هاسو دور بقل halkani waa dugsiga abaadir oo lagu barto culunta maadiga ah sidaad aragtaana ardaydiisu waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal waxaana la dhigtaa labada gelinba sida la sheego dugsiga abaadir waa dugsi caana oo aad looga tixgeliyo deegaanka Raaso wuxuu ka kooban yahay ardayda dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ardayda dhigata waa arday la soo hubiyey heerkooda aqoonta islaamiga iyaga oo soo maray imtixaanaad isdaba jooga oo ay ka soo gudbeen
waxaa idinka muuqda ardayda oo baranaysa cashiradooda. maxamed axmed yuusuf waa maamulaha dugsiga abaadir. مسؤول كان مركب ورئيسي لا بلاغي وحكوا بالله قيمة حقوقية كبس سواها وحاولوا بالله مادة إنجليزية كريه بس كسمي سولو تلقى شيء هاي إن شاء الله هني برشة دقمة راسة يعني واحد كنور واحد يجيب بدر أقوم تذا مودة الكوساها لا يقدر يقول برني وحن قال لهم كبرني إن سمينا أمان هلا اعتراف في الدولة جها وعند ذلك بعد إن شاء الله الحمد لله رب العالمين وان هلا اعتراف في الدولة جها لابد يكون اللحظة تسري توبي أيام هلا أن ولرت جود أرض دوكسيا فردة ما كأويد أرض أن دوكسيا كوباد الله يكوبي تمنات ما نركل أسكودر ولا شفردة واحد نغنيان أفرد بقول الله تاني السجال أرض بنغنيان قبلها فرديانا صدق بقول تواني سيديت قبلها ولرت هذا جود ما كان سود جينا واحد نغنيسا تدور بقول أفرد تاني أفرد أنت وفي حاجة أرض إياه جلاس سفرديان إن دوكسيا جلاسان وحكوا كوبي هاي إلى يكوبي تبان جلاس كوبي صار أي حديث كيسي marka totalka la isku daro macallimiintu waxay noqonayaan 20 iyo 6 macallin ay noqonayaan macalimiinta ka howlgasha xagga barayaashana taas noqonayaan dugsigu wuxuu ku duwan yahay ee lagu jeclaado waxa kamid ah dugsigan wuxuu ku bixiyaa ardaydu waxay kaga duwan tahay ardayda kale ardaydu qayb maadiga bartaan qaybna diiniga bartaan laakiin dugsiga abaadir ardayda ka baratay waa arday diintina ka dhisan maadigana ka dhisan نسنا وحي برتان ديني نسنا مادي برتان وقت جانا سمايا صادر تدك والدك وحوج على الميسي لبدي وحبر شبا المشو كهلي إنه تبو. halkani waa macadka barashada culunta islaamka ee daarul xadiid. macadkan waa macad aqoontiisu sarreyso oo ardayda maskaxdooda la shiilo. wuxuu isugu jiraa fasalada gabdhaha iyo wiilasha waxaana la dhigtaa labada gelinba. ardaydu waxay macadkan uga yimaadaan dhammaan deegaanada gobollada Soomaalida iyo Oromiya. waxa kale oo qayb ka ah ardayda dhigata dugsiga abaadir iyo ardayda ka soo aflaxda culunta masaajidada lagu akhristo ee xerta loo yaqaano. sheekh maxamed qani sheekh maxamed nuur waa maamulaha macadka daarul xadiid. macadkan magaciisa waxaa la yidhahdaa macahadu daarul xadiid liculuumi shariica wa thaqaafati alislaamiya. macadka waxaa la aasaasay waqtiga taariikhda hijriga ahayd 1437 baa la aasaasay markaa sanadkii afraad oo yaahadiyu galay 1437 bishii koobaad 15 ayuu ahaa maalin ku horeysa furitaanka ahayd sanadii afraad buu hadda ku jira oo ah taariikhda 1440 buuraha. ardayda waqtiga dhigata maraaxil badan baa ardayda soo maray macadku maruu kolba heer ahaa ardayda tiradooda ay yarayd maray meel dhexaadayd hadda waqtigan xaaliga ardayda dhigata tiradeedu waxa weeye 350 arday ayaa macadka dhigata. 350 arday dhigata dhammaan waa arday wada xufadaha oo quraanka kariimka xifdisan xayalay macadka shuruudiisa waxa kamid ah inuu shahaado taxfiidul quraan ardaygu wataa shuruuda kamid ah. masaajidada ayaa ah kuwo ay si aada uga oogan tahay waxbarashada diinta islaamku. masaajid kasta waxaa ka socda daraasaad kala duwan oo rag iyo dumarba ay akhristaan. waxaa ku xidhan oo wax ka barta ardayda xerta loo yaqaano oo ka aflaxda barashada kutubta kala duwan. waxa kale oo masaajidadan lagu qabtaa muxaadarooyin waaweyn oo loogu talagalay in dadweynaha lagu wacyigeliyo oo aqoontooda diinta islaamka kor loogu qaado. xerta ama ardaydan wax ku baratay masaajidadu waxay imtixaanaad u galaan oo ay u gudbaan macadka barashada culunta islaamka ee daarul xadiid. halkani waa dugsiga hoose ee agoonta oo ay gacanta ku hayso maama amran oo barnaamijkan abuurtay. dugsigan waxaa dhigtaa oo lagu xanaaneeyaa ardayda agoonta ah ee ku nool deegaanka raaso. maamo amran waxay haatan ka hirgelisay dugsigan agoonta ceel biyood riig ah oo ay ugu tala gashay inay ka cabbaan ardayda dhigata dugsigan iyo shacab weynaha magaalada raaso.
usoo dadaalay waa usoo qabajeexay runtii in badan ayaa soo raaso oo loo yaqaano hoygii aqoonta waxaa hadda la qoondeeyey oo la dhagax dhigay goobtii laga furi lahaa jaamacad weyn oo loogu talagalay in ay wax ka bartaan ardayda deegaankan iyo ardayda kale ee ka imanaysa dhulweynaha waddanka Itoobiya iyo guud ahaanba caalamka. degmada raaso iyo guud ahaan deegaanka ku xeeran waa dhul istiraatiiji ah oo ku wanaagsan ganacsiga. deegaanku waxa uu isku xidhaa dhulka Soomaalida iyo dhulweynaha Itoobiya. taasi waxay u suurta gelisay degmada raaso inay noqoto barta lagu kala wareejiyo badeecadaha ganacsiga ee ka kala yimaada dhulal aad u durugsan iyo dhul dhowba. baabuurtan waaweyn ee badeecadaha qaada ayaa si toosa uga yimaada magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera, Hargeysa, Wajaale, Boosaaso iyo Muqdisho. sidoo kale waxaa iyaguna alaabada ka qaada magaalada raaso baabuurta ka yimaada dhulweynaha Oromiya. baabuur weyn baan u jeedaa oo ka dambaysan baabuur baa joogto meel badan baa laga yimaadaa. maxay keentaa badeeco xagee ka yimaadaan xamar iyo Hargeysa iyo meel walba ka yimaadeen. xagee badeecada loo sii gudbiyaa xaggan inaga koreysay Oromada yaa loo sii gudbiyaa. marka magaalada Soomaaliya waa magaalo ganacsi weeye oo nabadgelyo leh.